taliye sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo lagu magacaabo Wilter ayaa waxa uu booqasho ku tagay xirooyin ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta jooga Soomaaliya kuwaas oo ku yaala gobolka Jabada Hoose Wilter oo haatan ah taliye ka tirsan ciidamada Kenya oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan Kenya ayaa kormeeray xirooyin ciidanka ay ku leeyihiin magaalooyinka Bilisqooqan iyo Dhoobley isagoo indhe-indheeyay shaqada ka socota xirooyinkaasi macadda ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysay socdaalkaani aan la shaacin oo ku taga xirooyinka ciidamada Kenya ee ku sugan yihiin ee ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Jabada Hoose intii uu booqashada ku guda jiray Wilter ayaa waxa uu daafray mashaariic lagu keydinayo biyaha roobka oo laga dhex hirgeliyay gudaha saldhigga ay ciidanku ku leeyihiin magaalada Buurgaabo ee gobolkaasi sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada Kenya ee ku sugan xirooyinka uu booqday isagoona kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidaasna waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Kenya waxa uu xaqiijiyay doorka ciidamadu ku leeyihiin nabad ku soo dabaalida Soomaaliya taasi oo qayb ka mid ah la gaaray ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Kenya BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.